Ra'iisul wasaare ku xogeenka xukuumadda federaaliga Soomaaliya mudane Mahdi Maxamed Guuleed Qadar ayaa ka hadlay shirka magaalada Garowe caasimadda Puntland uga socdo madaxda dawladda dhexe iyo madaxda maamul goboleedyada dalka waxa uu ra'iisul wasaare ku xogeenku tilmaamay in ay tahay guul u soo hoyatay umada Soomaaliyeed mudane Mahdi Maxamed Guuleed Qadar ra'iisul wasaare ku xogeenka dalka ayaa madaxda ugu hambaliyay shirka ay ku tashanayaan aayaha dalka waxa uuna u rajeeyay in shirkaasi uu ka soo bixi doono natiijo wax ku ool u ah umada Soomaaliyeed waxa rabaa ku kale inaan munaasabadan uga faa'iideysto inaan u hambaliyeeyo madaxda Soomaaliyeed madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo ra'iisul wasaare Xasan Cali Khayre iyo madaxda maamul goboleedada ee ku shirsan Garowe oo danta umada Soomaaliyeed iyo arrimaha masiiriga ah ee dalkan horumarka iyo horukaca u horseedaya kaga tashanaya guulna ay ka soo bixi doonto amniga kaga hadlaya siyaasadda loo dhan yahay kaga hadlaya dhaqaalaha kaga hadlaya arrimaha bulshada iyo dib u soo kabashada iyo sidii dalkan Soomaaliyeed uu hore ugu marin lahaa hore cagihiisana si buuxda isugu taagi lahaa shirkaasi waa shir guul ah si fiicanna u socda iyo dilay rajo weynba sidii kuwii horeba aynu ugu guuleysanay ilaahay idinkiisa ay ka soo baxayso kana soo bixi doonto waxaan doonayaa in ummadda Soomaaliyeed la wadaago meeshii laba qof oo Soomaaliyeed ama laba mas-uul oo Soomaaliyeed oo wanaag Soomaaliyeed ka shaqeynayaba isugu yimaadaan inaynu la shaqeyno u ducayno bisha barakeysan ee Ramadaan isna berber taagno guulna inoogu dhamaadaan arrimaheena qaran ahaan iyo ummad ahaan ba ilaahay idinkiisa Sharma ka Xuseen warbaahinta SBC magaalada Muqdisho